galabti wanaagsan idilahaan tiin ay druusi baan ayaa idinla hadlaya oo ku sugan xarunta dhexe ee Nairobi kuna soo dhawaada baahinteena wararka habeennimo qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaan waxa ka mid ah hoggaanka cusub ee dawladda Kenya oo walaac ka muujiyay marxaladda dhaqaalaha dalka iyo isku dheelitir la'aanta ka jirta maaraynta xaaladda abaaraha ee qaybo ka mid ah gobollada Kenya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale dunida u soo bandhigay qorshaha dawladdiisa ee ah gulufka colaadeed ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo mar kale ku dhawaaqay ballaarinta kacdoonka dadka ee la dagaalanka kooxda Al-Shabaab qodobadaas iyo kuwa kale ayaa tabinteena wararka habeennimo goor dhow ku daawan doontaan haddii Rabbi uu raali ka noqdo ee u diyaar garoobay